لان ايا كجوابتي شر جراي دو غور لو يتقبتي قدوميها حزب المعارض كاي ودني عبد الرحمن محمد عبد الله عرو تاس او دليل او سو جيديه مدحوينها جمهوريه سوماليلاند اسلام ماركاسين او اسك فوغيه ا داه انو انسخيه خيركه كوميشن كدورشوين كقرنكه سوماليلاند عفيان كقسريقه مدحتويده جمهوريه سوماليلاند محمود ورسمه جامع او حدا كلن ورباهينيد كو قبتي هلكنا وها قسريقه مدحتويده جمهوريه سوماليلاند ايا وحو كجوابي ارينتاس قدوميها او مانته ورباهينتو كلو هادلي قيبه كميد ورباهينتو كلو هادلي مغالده هرغيسا وحو شيغي in heer lambar 2021 aanu gudoomiyuhu saxeexin isla markaasina aanu soo hadalka u dhigay aanu heerkaas arkin maan saxeexin macnaheedu waxa weeye maan arkin gudoomiyaha xisbiga wadani Cabdiraxmaan Ciirro wuxuu ahaa gudoomiyihii golaha wakiilada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo muddo dheer xilka gudoomiyaha soo hayay heer lambar 2021 golaha wakiilada ee gudoomiyuhu uu gudoomiyaha ka ahaa waxaa la hor keenay 7 jeer 7 jeer buu wax lagu sameeyay wax ka bedel 7 jeer buu gudoomiye Cabdiraxmaan ayaa gudoomiye ka ahaa golaha 7 jeer waxay ku taariikhaysan yihiin 9kii bishii 4aad ee 2007 13kii bishii 9aad 2008 18kii bishii 7aad 2009 10kii bishii 5aad 2010 bishii 12aad 2011 12kii bishii 8aad 2012 7 jeerba wax ka bedel ayaa lagu sameeyay waxana gacantisa ku saaxay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani mudane Cabdiraxmaan oo markaasi ahaa gudoomiyaha golaha wakiilada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland dhammaan dokumentiyada iyo qoraalada iyo saxiixyadaasi keydka qaranka ku jiraan warbaahintuna waanu la wadaagi karnaa wayna heli karaan oo meelaha ay qusaysay meelaha yaalaan ayay ka heli karaan gudoomiyaha xasuusinayaa xeerka wax ka bedelka lagu sameeyay muddada 7 jeeraba inuu saxiixdiisi ayaalaan dalka waxaan kale oo gudoomiye Cabdiraxmaan xasuusinayaa golaha wakiiladu waa golihii sharci dejinta dalka waa golihii uu gudoonkiisa majaraha u soo hayay qawaaniinta iyo xeerarka ka soo baxana waa kuwa dastuuriya oo sidooda u fula haddii gudoomiyuhu yiraahdo ma waafaqsani ama ma aqbalayo xeerarka ka soo baxa golihii wakiilada macnaheedu waxa weeyaan sharciga ma ogoli dalkuna sharci buu leeyahay dastuur buu leeyahay qawaaniin buu leeyahay kala dambeyn buu leeyahay dhammaan sharciyada iyo xeerarkaasina waxay naga mudan yihiin ixtiraam iyo ilaalin waana waajibaad dastuuriya oo qof kastoo muwaadinna saaran mas-uuliyiinta qarankana saaran axsaabta qaranka mas-uuliyiintoodana saaran intaa waxaan ku dhaafiyaa xeerka wuxuu ka hadlay gudoomiyuhu arrin maanta ay dadka shacabka dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ay dhagahooduna aanay jeclaysan dhawaaqeeduna uu dhiilaha oo aan qarankani maanta halkuu marayo iyo meeshaynu ku soconno iyo meeshaynu ka nimi midnaba aan midabkeedii lahayn gudoomiyuhu wuxuu sheegay in reer la bartilmaameedsanayo in reer la beegsanayo xaasha dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa ka jirta xukuumad waxaa ka jira xilal qaran waxaa ka jira xasaanad gudoomiye Cabdiraxmaan golaha gudoomiye golaha wakiilada iyo gudoomiye xisbigu haatan taladiisa hayo wuxuu ku yimi kala dambeynta dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka dalkeena ka hana qaaday ee nidaamka xisaabta badan aynu samaysanay gudoomiyuhu hayb iyo reer kuma iman halka uu maanta joogo hayb iyo reer lagagama riixin markii uu nasiibku siiyey inuu gudoomiye golena noqdo gudoomiye xisbina noqdo balse siyaasadda Soomaaliland iyo hannaanka aynu haysano ayuu ku joogay oo ku shaqeeya oo iminkada ku jooga mudane gudoomiye xisbigaaga wadani ee aad gudoomiyaha ka tahay dhammaan taageerayaasha iyo dadka taageersan iyo kuwii kuu codeeyey iyo kuwii iminka ku taageersani gobollada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland bay degan yihiin waana dad reer Soomaaliland ma aha reer mana hayb gaar ah mudane gudoomiye xisbiga qaran ee aad hoggaankiisa hayso majarihiisa reer dabada ha la gelinin astaanta qaranka xisbigu leeyahayna ha u muujinin mid reereed aniga waafeekii madaxtooyadu Cabdiraxmaan waa inaad erkay isku reer baanu nahay mas-uuliyiin kaloo fara badan oo 20 gaaraya oo xilal qaran haya oo xilal waaweyn haya ayaa reerkii ka soo jeeda ma jirto meel reerkan lagu xajiimeeyo meel lagu xagxagto iyo meel cidi wax gaara iyo xiqdi qaara ay ugu haysa waa reer la garanayo
وارير هلجن كي دل كان دور وين كلها ولو وعبد الرحمن يسوق مركي هلجن كي عنو كم إذا هين كوي هلجن ما يكترون دل كانو تشوجين إن لما أنت مسؤولين تدا تحسب كل مية أنه هاي حسنات قرنبان هو نا هل قرن وانو هينا وأنا ندم كأنو سماي سنة ندم كحساب تبدان إن أرنت أنا وحرير الله يرحمه وما أنت هلجن كتيرة أما كتير دونا ما بتشرتاي halka uu gudoomiyuhu sheegayna reerkani hoggaaminta dalka horena way soo mareen dibna way soo mari doonaan in doorka ay Soomaaliland muwaadin kasto oo ku nool u leeyahay mudan yahay ay iyaguna mudan yihiin cid kala sareysay cid wax kale midna ma jirto way waxa kale oo gudoomiyuhu ka hadlay madal qaran la isugu yimaado madaniga gudoomiye Cabdiraxmaan anuu ixtiraam badan u hayaa anuu aad u soo dhaweynaya madal qaran shir beeleed iyo guuro bahaleen hoose oo reereed maanta Soomaaliland way soo dhaaftay maanta way soo dhaaftay kuma noqonayso mana laabanayso halka ay maanta marayso golayaal qaran baynu leenahay golayaasha qaranka ayuu shalay gudoomiye Cabdiraxmaan mid ka mid ah dhardhaarada qaranka ugu weyn oo gudoonka wakiilada uu soo hayay maantana rag la mid uu baa jooga oo ragii golaawada joogeen baa jooga sidaa daraadeed madal shir qaran la isugu imanayo iyo madal beeleed la isugu imanayo iyo midmado kale oo qarankan loo maleeyayo midna maanta qarankan horumarkiisu kuma jiro golayaasha qaranka xukuumadda talinaysa hoggaaminta dalka oo qori isu dhiiba waa inuu halkan ku soo gaarnay ayuun baa qarankan ka shaqeynaya wixii intaa dhaafsiisani Soomaalidu waxay ku mahmahdaa hadii lugta jeeniga hadii lugta la dhaafiyo tii uu jabaa wixii intaa dhaafsiisani wax soconaya iyo wax jira midna maaha ugu dambeyn shacabka dalka jamhuuriyadda Soomaaliland dhigahoodu way ka daaleen durbaan reereed iyo durbaan qabyaaladeed iyo kala qoqobka bulshada waxayna maanta u feejigan yihiin ilaalinta qarankooda waxayna ku hawlan yihiin horumarka qarankooda ka socda iskaashigooda iyo wadajirkooda waxriin maxamed koosaar telefishanka madaxa bannaan star tv qasriga madaxtooyada Soomaaliland ee Hargeysa